بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي وحال سيدان عاف ماذا نقو قمنين نيقو صوف رستينا نيقو نصدا يوكلا ولا عاف ماذا غبتي من نرجينيا إن ما أنت وحن وانت وحن لا ونشارن قرينيا عشاي رفضيت إن وحن ني تهنيديني عدمان مدى صوماليات ملك استيشوغان قارهان ريد جيبوتي وحني تهنيديني فاسد جمعاقا صدح يا فرطان كاكسو وريكتي يو محاي هذان اي كو اللي هي لباتان كي جون الصوماليا ما شاء الله لما انتين يين تنغو سو سعوطة بمحالي اي هنباليو انتا كدي بوحاني لا شيرن غرين يا مانتون سميي عشيرو عيال كلو سميو وفضود ونك سميي محاي هذان اي بدادة يا كاروتو يا فرماتشا دي aan isku waxeeyay insha Allah duu ilaahay raaho sanu sameeyay nawad ila wayla arki doontiin asxaabey ina les mognan share ta comment ka like ga iyo maxaydan subscribe kana ina les lo ogaado ina badaadu huwa kiraaye maxada la labataatoos wa kiyar yara labada nooc aha asankiyo cadaanka waxan ku daray karooto adigu حواش كلا ود كدر سنكر سا بربروني جي حواش كي كلا لكن تسيدا عرورتو ايو كلا جعشا هويان مركا كاروتو دي يسو بسلادين بدادي هي نويل كيان وفن كاكو جلنا وحا ان كوسمي يو حويان ود دبير يربان ديك ديكي ساليد ود مرسن كرسا داد كريسي دادي كلا دبير وحد هيتيد وكاقا سوقو يكارهو دو طالي مركا سا دبير كيو مرسدي وان wan garsiyey meesho dhamaan garsiinaya sidoo maxay hadana ugu degdegin oo dhow toola uga soo go'o ma sha Allah sasa skuula garsiin sidoo maxay hadana aad si fiican u dhow toola uga soo go'o ma sha Allah marka inta aad habeenkii ay ku casheeyaan ma aad baa u fiican tahay iyalkayna kalbo wax lagu dayo oo way iska qurux badan tahay aan insha Allah waana iska fududdahay waqti badan ma qaadanayso waa in yaro fudud gurihii bay joogaan maasha Allah ilaahay anagu astura dhammaanteen saasan maxay hadana baraadihii aan waan burburinayaa ina waan ka diiray in dubkii sarayta baraadaha ina waan u daayay oo maxay hadana baraadaha dubkiisu aad buu fiican yahay markaa waan ugu yara dhex waan ugu dhex laaqay ene dad in isku cuntana way jirtaa laakiin iyagu way iska saarsaaran hadduu soo ugu dhaxlaaqay yahay ay ma fahmaan sometimes markay maxay hadana jiisku ugu dhago asxaabey aanu waxan ku sameeyay markaan saa u burburiyay in kaarootadana waan soo yara raapeeyay sida maxay hadana laba gooni ugu yara kala noqdaan ay qurux u noqdaan yaan ugu kala waxeeyay isku ma wala dhaxdarin mar quraata een waxaan kaloon halkan ku haystaa naalo ayaan ugu gudaraya naalada hada doontiin waad ka deen kareetiin asxaabaysa jicishihiin in badaadaha iyo kaarootada iyo jiisba waad isku sameyn kartiin laakiin haddana waad ku sii nafaqeyn kartaa in maxay hadana hadii aan aad lahayn allergy hadda lahayn waad in maxay hadana naalada waad ku darsan kartaa naalada waa ukun een maxay hadana amba bad البدد كسي ويا قانين ما شاء الله ساسا نو سو رابيي مركان كاروتو دي ساو سو رابيي دوشان كاقا درايا ايادنا اون جيس كي ايوان سكو والا درايا انتان ايادا كدرين نالا دي من اون سو قراع دي دور هال الى صدحال من سو قراع دي مركاسان ساس ايجا اوالو غارسيو وحان هتانا كدرسن دونا اين كاروتو دان كدرسن دونا بس جس لك واحد استعمالي كرتا فيجيتابل كا من الله متكاد ربتد ايا استعمالي كرتا ان نوع والبو اياد كا استعمالي كرتا والموها قوش عليا هاي اياد استعمالي كرتا انبا اذي هادا سميسين يسيد ومحاي هادان اي اذا هاي ان جن ماريه هادا تا انبا محاي هادان كوبال يرو ماريه انتا دا حواش كلابات كو درسان كرتين دور كوش بات كدقين كرتين وجيس كون بادو سيارة بتبستن كرتين ما شاء الله وعنتو يا رفضيد وعشدين كاقا فلان مركزات سوالة جيسيد نالذين دوشاك قدرتيد ما شاء الله
waa cunto aad u fudud oo ciyaalkana u fiican oo nafaqana u leh, iyadoo fudud oo nafaqo leh oo waqti ka qaadanayn. Asxaabey ha la soo tijaabiyo. Maxay haddana subscribe-kana meesha ka dhaqaajiya. Insha Allah khayr badanna waan ni rajaynayaa. Waana arki doontiin siday ku soo baxdo quruxda, siduu ku soo baxay bay cajabisay cunistiisa. Waxa bay iga sii cajabisay siduu ku soo baxay, yaaba aad ii cajabisay. Markaas saas ayay ku soo bixi doontaa jiiska. Farmaajadan ba jiiskana waa morsaladii dadka kuwii kiyo cad haddaa haysatid waa ku darsan kartaa. Kani isku dhex jira casaankii cadaanka haddaa haysid waa ku dhexsan kartaa. Wuxuu diidaya malaho, maasha Allah. Wax walba waad ka samaysan kartaa. Ina weelasha ofanka lagu gelinayo, weel alla weelkaa rabtida ofanka kuu galayo yaad ku gashan kartaa. Inaad kani oo kale aad heshiid ood kuu samaysatid qasab maaha, waa inaad kaad haysatid ba aad ku samaysatid weeyaan. Saas markaad wala samaysatid ofankaad gelinaysaa vaminit, markaaba uu kasoo maxay hadanay uu isku wala dhegaya. Waa kan maasha Allah qurux suu iskugu soo dhegay. Waxaan ku kala goynayaa sidii bigsaag oo kaleeta baa nagu samaynayaa. Bahashi bigsaagan saad nagu kala jaray, inkastay gaara weecatay dhan u badatay maasha Allah uu kululaa. Waaniga iminka iskaga qabtay maxay hadanay bahasha iskaga qabtay sidii bigsaaga. Markaa ugu googoysid ee haaf ilmaha siisid, isagaa u sareeya habeenka cashadiisa maasha Allah. Ilmuhu markuu cashaduna waa muhiim, cashada iyo quraacdu aad bay muhiim u yihiin. Waa inaan iska ilaalina cashada intaa labada, haddaa wax fiican caruurta iyo inagaba la cuno maasha Allah. Waa la iska haynayaa dhaxanta iyo barafkii, waa la iska haynayaa marka ahaan. Laakiin haddii waxba loo cuno waayo, jiiskana aad buu ugu fiican yahay caruurta. Uu koriyaa caruurta jiisku, lafuhu u adkeeyaa caruurta markay soo korayso. Jiiska badan inaga waaweyn baa subagaynaa la iska ilaaliyaa, laakiin caruurta yaryar jiiska maasha Allah jiisku lafuhu dhisaa, ilmaha lafihiisu dhisaa. Haddii dad waxaa jirta oo dhuudhuuban, laakiinse laftoodu aada u adag tahay. Markaa waa jiiska weeyaan asxaabey, jiiska la isku ogaado. Asxaabey san buu ku soo baxay maasha Allah. Khayr badan baan ii rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.